guddiga dhismaha jidka dawga cad oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyay kormeer ay ku soo mareen qaybaha la dhameystiray ee jidkaasi, iyadoo geesta kalena ay qaaraan lacageed guddigu ka gudoomeen qaar ka mid ah qurbajooga Soomaaliland ee degan dalka Sacuudiga. Ugu horeyn, injineer Axmed Warsame Siciid iyo injineer Cali Cabdi Sirajoog ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda jidkan iyo waxyaabaha iska bedelay muddadii uu soo dhisnaa ee u baahan in shaqo dambe laga qabto. Mar waloo roobdo, mar waloo dabayli dhacdo, mar waloo maxaan ku hadaa daad mareenba daad ku maraba ay dhici karta inay ku reebto dhibaato ayuu baan ku soo aragnay. Waxaan ku soo aragnay buurtii xagga ka sarreysay maxaan ku hadaa dooga oo dhagxaantihii intay dusha ka soo dhaadhacday waddadii ay taalo. Waxaan ku soo aragnay biyihii ka soo baxayay maxaan ku hadaa buurta oo hintay maxaan ku hadaa ciid kaga tageen maxaan ku hadaa waddadii iyo kuna laamidii aanu dhignay maxaan ku hadaa qariyi ku hadaa waddada dhinaceedii qarkeedii aw iyadana biyahaas waxyeeleen. Intaasuba waxay isku soo marka la isku soo ururiyo waxay ku soo dhammaanayaan waddadu waxay u baahantay gacan ku hayn. Yacni waxaan ugu dhacday guddigiyadeen markaanu meesha marro iska daa kuwii ku soo dhacay maahe kuwa iyagu dhigeen ee ay taayirada ku bedesheen ayaanay ka qaadi karayn ummaddii. Warsan ha la isku dhaamaan leenaho ha la dadaaloo sidaa haddee ay odayaashuba u sheegeen ha la dadaaloo waddadan idinkaa isticmaalayee ha loo dadaaloo ha loo hagarbaxo. Cabdiraxmaan Xaaji Gaameel oo ka mid ah xubnaha ururka Hoodaale kana mid ah jaalidda Somaliland ee dalka Denmark ayaa isagu qurbajooga Somaliland guud ahaan meel kastoo joogaan waxaa ku dhiirigeliyey labanlaabka dadaalkooda ku saabsan gacanka geysashada dhammaystirka jidkan. waxaa la doonaya dooga in laamisi loo saari lahaa waqtigan isaga mustaqbalka ayaa kulli lagu rajoon yahay. Waxaan odhan lahaa inta hadda ururkaa ka tirsan Hoodaale gaar ahaan wadanka Denmark degan iyo inta kale kusoo biiri karta in kusoo biirto oo ay ka qayb qaadato waxaan ku celcelin jahaa mar iyo laba iyo saddexba in aad rag iyo dumarba aada soo dadaashaan oo wixii de khayraad awal baynu bixi jirnay aynu sii la bilaabno. ilaahayna waxaan ka baryayaa dee inaad halkaasi aad sadaqadiinnii iyo ururkiinnii iyo dadnimadiinniiba aad sii xoojisaan. ugu dambeyntiina guddoomiyaha guddiga dhismaha jidka dawgacad injineer cabdilqaadir xaashi cilmi ayaa shirkan jiraayad waxa uu ka shaaciyey qaadano cusub oo ka soo gaaray xubno ka mid a qurbad jooga sacuudiga degan ee reer somalilan, isagoo geesta kalena ah gaadideeda jidkan adeegsada ugu baaqay in ay kaalintooda ka geystaan dayactirka uu jidku u baahan yahay. laakiin ma noqon karto ninkii baabuurka watay inuu telefoon soo diro inuu yihahdo warkaale dad guddidii tihiin dawgii dhexabaa kusoo dhaca ama cid ba kusoo dhaca kaale ka qaada dee wax caqli geliyan maaha adduunyadan adduunyada saa kuma shaqayso. marka waxaan doonaynaa dadkeennu inuu wacyi maaragtay la yimaado in maaragtay ay xilkas noqdaan inay ogaadaan maxaa macquula adduunyada adduunyada say u dhaqanta. $3,050 weya $3,050 uu ii soo dhiibay ilmadaa ilma naasir xirsay uu la niyoonaya aabahoog waalidku naasir xirsay galool. cabdi xasan $3,050 way soo direen ilma naasir galo ilma naasir xirsay galool uu la niyooday aabahood. sheekh cabdiraxmaan sadaqada jaariyada allah ka aqbalo, waalidkooda allah ka sawaabi, dembigooda allah ku dhaafo, dembiga waalidkooda allah ku dhaafo, iyaga allah ku xifdiyo, dhibaatada iyo masaa'ibka allah uga duwo, isagana ilaahay jannatul firdaws ha ku geeyo.